kulanti wacan saxbayaal halkan waa dhaanka wararka kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda soomaaliya qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid noqonaya adigana waa ku daashay anagkana waa nagu daaxisa cayaaraha taageera yaashay lahaa jireen meel la kala joogsada ma jiri jira ayagaa leysku dagaali jiray taageera herbageer qorayeena ahayn maani waa laysku feeeli jiray muuse <mussas> suudi oo weerar ku qaaday wasiirka dhallinyaradah iyo ciyaaraha soomaaliya kuna eedeeyey waxqabad la'aan xukuumaddah oo markan fashil weyn wajahaysa xilli wasiiradeeda ay ku hor ceeboobeen baarlamaanka iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaan saxbayaal warkan ku falanqayn doonaa qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran aynu ka horeynay muuse suudi ayaa weerar ku qaaday wasiirka dhallinyaradii ciyaaraha soomaaliya xili ahy u muuqato in wasaaradaasi ku fashilantay waxqubashada dhallinyarada soomaaliyeed sanatar muuse soudi iyoloxobo ka tirsan aqalka sare ee dalkan soomaaliya islamakaana qeyb ka ahaa gudihoosaad ah ka tirsan aqalkaas oo su-aalo weydiinayey wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha soomaaliya ayaa waxa ay si weyn u fashiliyeen isaga iyo sanatardii kale la socday habka wasaaradda ay u shaqayso muuse suudi yeloxow oo wasiir maxamed bareeh ee su-aalo weydiiyey ayaa markii sida uu rabay uga jawaabi waayey waxa uu sicad uu sheegay in ay aad u daalan yihiin ka wasaarad ahaan aysanna mudnayn u adeegidda qaranka soomaaliyeed waxa uu yiri muuse suudi walaalayaalow waan idinku daalnay adinkuna waad daasheen mana muuqato waxqabadkiinna ee fadland isaga taga meesha iyo hadallo kale ayaa ka mid ahaa waxyaabihii uu yiri muuse suudi yeloxow oo u muuqda in weerar dhabagal ah uu ku qaaday eh, wasiirka ciyaaraha iyo dhallinyarada ee eh, dowladda federaalka soomaaliya sidoo kale xogtu waxa eh, uh, uh, eh, oh, ay sheegaysaa eh, eh, in muusesodi yelxow uu si toos ah u weeraray wasiirkan maadaama uu isagu ka mermeeresay su-aalo dhowra oo ay weydiiyeen xildhibaanada iyo sanatarradii su-aalaha weydiinayay taasoo keentay in muse sodi si cad uu u uh, sheego in ninkan uusan ahayn nin mudan in qaranka u adeego wasiirka dhallinyaradii ciyaaraha oo su-aalo kulu la weydiiyey ayaana ka meemeereysay ka jawaabidda sanatarada kale ee ku sugnaa goobta waxaa ku jira sanatar dubbe oo isagu la ogyahay inuu yahay nin aftahan hadal badan horena usoo noqday wasiirka rafinta ee soomaaliya ayaa isaguna qeyb ka ahaa su-aalaha xildhibaanada weydiinaya wasiirka sanatar muusuudiyolxow waxa uu yiri dhallinyarada waxba uma haysaan waad isdaalisay eh annagana waad nadaalisay si, ama waana daahisay ayuu yidhi dubbe ayaaasna yidrhi in carruurtaada walaaladaaday inta guriga kuu joogtaa aada shaqaalaysiiso maaha wax la aqbali karo iyo hadallo kale oo kulul ayuu xigtay dubbe oo muuqdayn xog fiican uu hayo kuna qotontaa qaabka wasaaradda e u shaqayso saratar xaaji muus suudiyelxuw ayaa isagu muuqday inuu yahay nin mucaarada toos ah marka la fiiriyo su-aalaha kulul iyo hadallada qaarkood oo aan loo meyldayin oo u weydiinayay wasiirka iyo wasaaraddiisa intaba waxaay ku eedeeyeen in wasaaradda kufashilantay howlihii qaranka ay u haysay sanator muus suudiyoluxuw ayaa yidrhi ein aadna daaliso waxba aad haynin ayaa meesha ka muuqata fadlan wasiir dib ugu laabo wasaaradaada dib nuo xaqiiji howlaha waxqabad iyo sidoo kale adeegyada aad u qabatay dadkaaga iyo dadkaaga ayuu ku yihi hadalkiisa maxamed barre ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ayaa shoog iyo anfriil kala laabtay kulankii su-aalo weydiinta ahaa ee sanatarada aqalka sare gaar ahaan guddiga qaabilsan dhallinyaradii ciyaaraha ay su-aalo ku weydiinayeen waxaana wejigiis laga dheehan karay dhidid fara badan iyo inuu ka xun yahay su-aalaha kulul ay la weydiinayay wasiirkaasi waxay ka dhigan tahay ina wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha ay ka mid tahay meelaha musuqa uu hareeyey musuudi iyo dubbanafarta ay ku fiiqeen in wasiirka dhallinyaradii ciyaaraha xigtadiisa iyo xigaaladiisa uu ka wada buuxiyey xaruntii wasaaradda taasina bannaanka uu keenay maxamed barre waa wasiirka ugu yar ama ugu daadayar ee golaha wasiirada xamsa cabdir u hogaamiyo wuxuuna markan wajahayaa eede culus oo ku aadan shaqo gudasho la'aan iyo in uusan aqoon howlaha shaqada loo igmaday iyo waxaay tahay wasaaradda ee dhallinyarada iyo ciyaaraha soomaaliya waxayna hadda u muuqataa in ninkan ah uu wajihi doono xilka qaadiisa marka loo eego su-aalaha ayay qaabka uga jawaabay iyo inuusa u diyaarsanaynba hadallada kulul ee xildhibaanada mararka qaarkoodna uu ka caroonayey dowladda xarsheekh maxamuudu hogaamiyo ayaa lagu eedeynayaa inaysan meesha keenin dad taya leh oo qarankan u adeegaa islamarkaana nin kasta ninkiisaa nooleysto qarankan ay ka dillaacday dadka soomaaliyeedna taasee ku abuurtay walaaca weyin oo ay ka qabaan nidaamka dowladnimo hee dalkan soomaaliya dhinaca kale wasiirkan ayaa lagu eeday inay waxqabadla-aan ka sokow haddana waxaa lagu soo eedeeyey in uu wasaaraddii ka dhigay goob ciddiisa ay leedahay ama qaraabadiisa waxaynoo muuqataa in wasiir walba oo ka tirsan xukuumadda xamsecabdibarr iyo dowladda xasheeq u hoggaamiyo uu fulinayo sunnadii madaxweynuhu ujideeyey ee ahayd in la shaqaalaysiin karo qaraabada xigtada iyo ehelka hoose ee wasiirada iyo xubnaha kale ee ugu muhiimsan dowladda waana mar kale wasiir kale oo si cad u sheegaya in uu shaqaalaysiinayo cid walba oo dadka soomaaliyeed ah gaar ahaan qaraabadiisa tanin ay u muuqato in dhammaan wasiirada ay isku raaceen mowqifkii ahaa in la jiideeyo hadalka madaxweynaha islamar ahaantaasna meel looga soo wada jeeso dhammaan qaraabada ee golaha wasiiradana ay hada u muuqdaan in wasaaradihii ugu muhiimsanaa ee qaranka iyagu ay la wareegeen dhinaca kale xukuumadda xamse cabdi barre ayaa markan fashil xoogan wajahaysa marka loo eego inay ku fashilmeen dhammaanba kulamadii ay hortageen baarlamanka iyo sidoo kale golaha ee labada qal ee dalkan soomaaliya xukuumadda ayayna hadda u muuqataa in ay wajahayso turinturooyin siyaasadeed iyo shirqoollo siyaaseed oo loo dhigay horta kulanka ee wasiirada lala fariisanayo waa mid lagu baarayo wasiir walba iyo shaqada uu qaranka u qabtay waana mid jawaabtada lagu celin doono goloweynaha waxayna u muuqataa inay tahay waddadii ugu habboonayd ee xilka logo qaadi lahaa xamsi cabbi barra ayuu yidhi mid ka mid a xildhibaanada o xogtana la wadaagay waxa uu inoo sheegay in dhammaan golaha wasiirada ee sanaq oo nahwlahooda shaqo mid kastaa hina keliya waxauu ka maqlo madaxweynaha ama rayisal wasaaraha uu furinayo waxayna sheegeen intaas aan la isaga hari doonin oo golaha baarlamanka laysla aadi doono sida hadalaka ay u dhigeen waxay u muuqataa in hadda fadeexad culus ay dul sabeynayso golihii wasiirada soomaaliya ee samar ahaantaasna ay ku horceeboobeen dhammaan ee eh, xildhibaanadii y horfariiseen inta badan golaha wasiirada soomaaliya waxaa u yeerayay guddi hoosaadyada labada aqal ee dalka si ay su-aalo uga weydiiyaan waxqabadkooda shaqo iyo howlaha qarankan ay u hayaan waxayna u muuqataa in dhammaan wasiirada ay ku horceeboobeen baarlamaanka iyo sidoo kale su-aalihii la weydiinayo qaarkood si aanasax ahayn ay uga jawaabeen fadeexad iyo fashil culus ena arrintan ku noqonaysa xas sheekh maxamuud iyo dowladiisa iyo guud ahaan qaranka marka la eego inaysan joogin dad tayo leh oo dadkan iyo dalkan u adeega muuse suudi ayaana si cad ugu sheegay wasiirkii uula fadhiistay inuu ku fashilan yahay howlaha wasaaraddiisa islamarkaana usan aqoon waxaa la weydiinayo sida ugu jawaabo inay qaldan tahay guud ahaan saaxbayaal waanagaynta wararkii ugu dambeeyay xaalada waddanka tan iyo kulan dambe nabadgelyo